maalin wanaagsan dhamaan asxaabta la socota barta ciyaaraha waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cusub iyo wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsi fallan soo booqo barta ciyaaraha subscribe saar oo rukumo adigoo taabanaya gambaleelka si ay kuu soo gaaraan warar xiiso leh sheekooyin fanni ah iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta ku tixnow mar walba oo saaxiibkaaga ka dhigo channelka barta ciyaartooyda sida aan la socono suuqa kaliibsiga ciyaartooyda bisha January waxaa la hadalhayaa inuu noqon doono midka ugu xiisaha badnaa oo kooxo waaweyn ayaa raba ciyaaryahano inay isdhaafsadaan halka kuwa kale ay doonayaan in xidigahooda ay ilaashadaan AC Milan ayaa ugu daran oo ciyaaryahano badan ay ka dhaawacmeen rabta bisha January in suuqa kaliibsiga ay si fiican u dukaameysato AC Milan hadda waxay doonaysaa ciyaaryahanka khadka dhexe ee xulka qaranka dalka Spain iyo kooxda kubadda cagta Chelsea Cesc Fabregas sida ay warineyso majalada la yiraahdo Calcio Mercato Manchester United ayaa waxa isku diyaarinaysa in ay soo qaadato Roma 22 sano jirkeeda qadka dhexe ka ciyaara xiddiga la yiraahdo Lorenzo Pellegrini kaas oo lagu heli karo 26 milyan hadii uu u soo dhaqaaqayo garoonka Old Trafford waxa sidaas warineysa majalada la yiraahdo Calcio Mercato iyo sidoo kale Corriere dello Sport Real Madrid bisha January waxay soo qaadan doontaa weeraryahan buuxiya booska Karim Benzema iyo sidoo kale Gareth Bale saadarteeda labada ciyaaryahan awaalishka ilaa hadda lama helin ciyaaryahanada lagu bedeli karo ama booskooda la soo qaadan karo Barcelona ayaa la soo wareegi doonta difaaca Holland u dhashay kaasoo lala ciyaarsiin doona Samuel Umtiti xiddiga la yiraahdo Matias De Ligt si badal ay uga dhigaan Gerard Pique balse waxay duulaan iyo dagaal adag ay kala kulmi doonaan kooxda kubada cagta ee Liverpool Tobari hore ee kooxda Arsenal Arsene Wenger ayaa Aaron Ramsey kula taliyay inuu ku biiro kooxda kubada cagta ee Paris Saint-Germain halkii uu Juventus aadi lahaa hadii uu rabo Aaron Ramsey in uu wax badan sii joogo kubada cagta sidoo kalena uu helo PSG ayuu arkaa inay tahay kooxda kaliya ee ku haboon Aaron Ramsey inuu aadi karo halka wararka qaar ay sheegayaan in Wenger qudhiisa uu rabo inuu aado kooxda kubada cagta ee Paris Saint-Germain fallan soo booqo barta ciyaaraha subscribe saar oo rukumo adigoo taabanaya gambaleelka si ay kuu soo gaaraan warar xiiso leh sheekooyin fanni ah iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta ku tixnow mar walba oo saaxiibkaaga ka dhigo channelka barta ciyaaraha